qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay hawlgallada ciidamada booliska Soomaaliland ay timaha kaga jariyeen dhalinyarada timaha kala sareysiisa, waxna hawlgalkaasi oo ka bilaabmay magaalada Hargeysa si adag uga soo horjeestay dhalinyarada iyo aqoonyahanka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxna ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxaan halkan ka hadlayaa dhalinyarada timaha laga xirayo. Runtii dhalinyarada timaha laga xirayo waa arrin ka soo horjeeda horta dimuqraadiyadda, maadaama dalkeenu yahay dal dimuqraadiya. Qofka jooskiisa laga qaadamo wanaagsanaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaa looga baahnaa waxqabad isagii xukuumaddiisa, laakiin loogama baahnayn inay dhalinyarada cunaqabatay ku sameeyaan ay wadooyinka ay kaga qaadaan karaamada qofka bini'aadamka ilaahay karaamu siiyey. Waa ta koowaad raislay noqoto. Dee Muuse horumarkaanu ka sugaynay inuu raislayaasha shaqadoodii uu damgaranaysa ay soo dhex galo annagu kamaanaa sugaynay. Taasi waa taas waxaan leeyahay qofka bini'aadamka waxaa la keenaa si loo horumariyo bulshada iyo dhalinyaradu waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay in loo abuuro meel ay ka shaqeeyaan, waxay u baahan tahay ganacsiyo in loo furo, waxay u baahan tahay in la maalgeliyo, laakiin in timahooda lagu mashquulo madaxweyne kamaanaa filanay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kolleyde mawduucan daaran ee ilaa beriyaha ma socdee, waxaan ku caasimada ka socda, gobollada dalka oo dhan ka socda. Horta marka hore barnaamij khaldan si loo bilaabo khaldanba dhalinyaradu horta dayn la hagaajiyo, la qurux la siiyo way wacanta, laakiin la qabto sida xoog qof xun soo galay dalka waxaan ku yidhi laajiya waa laga qurux badan yihin. Waxaan leeyahay dhalinyaradu horta wacyigelin la siiyo, oo marka wacyigelin iyaga la siiyo iyaga dee wanaagooda laga shaqeeyo, markaasay dhalinyaru wax qaban karaysaa. Dhalinyarta Soomaaliland mudane madaxweyne dhalinyarta Soomaaliland waa xisbiga waxa weeye in waaxda dhan shicibku ku shaqeeyo. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaanad dhalinyarta ku bilaabin timihii timo jaritaankooda aanad ku mashquulin. Marka dhalinyarta ha ku mashquulin timahooda, laakiin mashaariic u fur, mashaariic u abuur, karti iyo xirfad ay ku shaqaystaan u samee. Laakiin haddii aad dhalinyarta timahooda ku mashquushid, wax badan ayaa isku cakirmaya. Asalaame, waxaan ka hadlayaa dhalinyarada timahoodii lagu haysto iyo madaxoodii. dadka horumana ma aqataa tinimaa dalkan may soo tahabnimina waa dalka ku dhashay sifo sharciga waafsaqsan in laga qaada. Horta way wacantay nimadan habeenkii baangayaashiyo madowyada gelaya. Waxaan leeyahay haddaan dhahay dhalinyarada gobolka Togdheer, mujaahidkii aan dooranay waxqabad badan baa laga sugayaa runtii. Waxqabadadiisiina dee sida nagu maqaalaa Hargeysa weli burcay ma soo gaarin wuxuu ka bilaabay dee ciyaalkii oo timaha laga jarayay iyo hablo yaroo libista laga biinayo wax noocaasa. Marka waxaan leenahay Muuse, dee wax badan ma wax ka weyn intaas aanu kaa sugin, iyo dee ma garanaysaa inaad wax ka weyn Soomaaliland u qabato oo hawadeenni aad inoo soo celiso? Madaxweyne Muuse Biixi shalay la doortay durba wuxuu bilaabay inuu qalaaqal ka sameeyo waddankii reer Soomaaliland, innamada iyo miyi dekadooda inta si wacan nimada wax loogu sheego loo wacyigeliyo wadaadadu ay goobaha la isugu hurusan yahay. madaxweyne cusub Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegay horta dhalinyarada mujtamaca dhalinyarada doorto soo doortay weeye talabaad mujtamacu dalku ma aha rukun military. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo wacyigeliyo ayaa wanaagsan. Dhaqankeenna wuxuu nagu wanaagsanaanayaa inaan diinteena ku dhaqanno dadka runtii in la khasbo sifo aan wanaagsan loo maro dhalinyarada la niyad jabiya ma wanaagsana, laakiin in diintooda lagu wacyigeliyo oo waxaan inay wax un yihiin la fahansiiyo oo la darasiyo dadka waalidka iyo dadka maamulkii waxba isugu tagan ayaa muhiima, laakiin in la khasbo hadda khasab wax laydinkaga xiraya runtii waa arrin laga wanaagsanya. Laakiin maadaama dad islaama nahay dhaqankeen iyo diinteena ilaashanno oo qofka wixii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa aan ku wanaagsanayn inuu iska dhaafaa way wacantay dee marka horeba. hawlgalkani ay ciidanka booliiska Soomaaliland ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ay timaha kaga jariyeen dhalinyarada ayaa hawlgal ku cusub dalka. Cabdullaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga Aerial, Burco.